intaas kadib odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, bahda saxaafadda, aqoonyahanada, saraakiisha, awalan waa idin salaamay qof kasta mustawaha iyo magaca uu meesha ku fadhiyo, hadduu xisbi ka tirsan yahay iyo hadduu dowladda ka tirsan yahay jirta hadda si gaara, iyo hadduuna xisbi ka tirsanayn. Intaba waxaa idinku salaamay qof kasta mustawaha iyo maqaanku uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib waxaa idinkaga cudur daarayaa in hadalka lasoo koobay dad badan oo dabcan mugti iyo hadal uu ku jiro siyaasadda dalka iyo xaaladda og, waxa la raadinayo, waxa laga hadlahayo, miqaanka ay leeyihiin iyo qofka ku mudan iyo qofka aan mudneyn og in fadhiyaan goobta laakiin aan hadalka siinin. Laakiin waxaa idin ballan qaadi doonaa xalfad tan ka duwan kana ballaaran baan qaban doonaa haddii alla idin. Intaas kadib waxaan rabaa inshaa araxmaan laba dhowr qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Mid waa midda musharaxa oo beelka ku dhegan, tabeelaha meesha ku dhegan. Ma rabo in aanay isku mashquulo Cabdirashiid waa kee, maxaan soo qabtay, muxuu ahaa, muxuu ka shaqeyn jiray, muxuu rabaa hadda inuu ka shaqeeyo. Ma rabo inaan ku mashquulo hadda xilliga hadda aan joogo. Inta halkan fadhido itaqaanana dabcan horaan isku naqaanay, inta kale oo soomaaliyeedna way fududahay maanta aqoontu oo qof kasta gacantiisa ku sitaa. Qofku wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, wuxuu qaban jiray, wuxuu ku salaysnaa, qof kasta telefoonka uu wato buu kala socdaa caalamka oo dhan. Caalamkii oo dhan baa koobada soo geliyay. Marka ma rabo insha araxmaan barnaamijka si aad ugu mashquulo. Qodobkiiga koowaad waxa weeyaan in aan idin xaqiijiyo xambaa ku jirtay suuqa ku salaysan Cabdirashiid oo musharax ma ahan kan waaye kii, inaan idin xaqiijiyo boorkaas anigoo aan leeyahay, aan dhejistay maamintaygana lagu dhejiyo ee rabitaan anig aan leeyahay iyo qorshe iga soo baxay. Rabana insha araxmaan adeerkay aad buu u mahadsan yahayna wadoonka walaalkay iyo jarnaalka labadaba iyo walaashay. Waa weydiisanayaa hadduu khayr igu jira, alleh hadduu si khayr igu jirinna inuu iga celiyaa weydiisanayaa. Taas marka allah ku xidhannahay, taasaan qaadanaynaa insha araxmaan. Kelimadaasani aad baa dadku waa dhibsadaan, waxay raadinayaan in la yidhaahdo ama laga geliyo, laakiin amadan ku qanacsanaya aniga. Intaas kadib waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan 24 saaco lasoo dhaafay waxaalihii barada bulshada lagu qorahayay iyo xalfadda ninkan mikrofonka haysto waxa uu ka hadlahayo say waxay yihiin maxaa qaldan soo saas ma taasaan rabo marka inaan xoogaa noqdooyin ka dhaha biidinillaahi tacaala. Taas tii hore waxaa ugu gudbay intay walaalahay ii dhaheen rabitaanna iyo hadalna waxay ugu furan boorka warkeeda iyo dhammaystirkeedana waxaan ka hadli doonaa xilliga aan u ballamay insha araxmaan haddii ilaahay i gaarsiiyo. Oo xalfadeeda labaad oo intaan iyo inkan badan insha araxmaan aan codsan doono inaan imaadaan inaan uga hadlo haddii ilaahay idmo. Soomaalidu xaqiiqiyan waa dad wanaagga jecel laakiin wararka aada u faafiyo. Waxaad baraha bulshada ku arkayseen warar badan iskhilaafsan. Shalay waxaad maqlaysaan Cabdirashiid dowladdii baa heshiiyey, Cabdirashiid dowladdii baa dirirtay. Shalay waxaad maqlaysaan hadda oo baraha bulshada wararka aan ka arkaynay ama aad ka akhrinaysaan ka mid ahaa Cabdirashiid waa fakaday. Horta waxaan rabaa inaan idin xaqiijino, ma fakanay ani waa ika. Cabdirashiidka laga hadlayo baraha bulshada ka arkayseen waa ninkan in la hadlayo. Dabcan sawirkii si fiican u soo jeesto sawirkiiyo aniga dib u raaco. Inta halkan fadhida warkaas oo maliye inta maqan baan u leeyahay ereygaas, inta maqan baa ereygaas u leeyahay. Xilliga dalka uu ku jiro iyo xaaladda aan marayno iyo dalkanaga waxa uu ku sugan yahay iyo qataraha iyo hadda saacadda aan joogno dalka meesha u socdo waa garan kartaa. Aqligeeda malihi, aragtideedana malihi, shacabkii aan shalay u naxay, colaadii aan damiyey, muddoy halheeshkii idinku ahayd, maqaayaddan anay iishidneed waa xili aan idhi dib inaan u furo ma dhacayso. Horta taas qabsada nin dagaalamayo mucaarad ah, rabo inuu qof mucaarado, rabo inuu qori qaato, rabo inuu dagaal galo, rabo inuu colaad abaabulo, ma ihi, mana ahan karo, wax dhici karana ma ah. Hadda xilliga aan joognana dalku barnaamijkaas ooma baahno oomana socdo. Dalku doorasho ku jiraa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta walaalkay Maxamed Xuseen Rooble, ilaahay baan u weydiinaynaa inuu ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culayska oo saaran.
dalka xasuuloonidiisa ka qayb qaadan karto in lagala shaqeeyo. Aysan dhicin in qof ku fikiro in wax khalqalgalka dalka geliyo, doorashadii dib u dhigo, jaanis dad raadinaya jaanis loogu sameeyo, dib u dhac keeno, qofna inuusan ku fikirin. Anigana shaqsiyan marnana kuma fikiraya arrintaas. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan maxaa qaldan marka Cabdirashiid say wax yihiin oo su'aalaadkaas dadku haddana ay qabaan. Aniga xamar siyaasiyiintii deegaamada ku sii lahayd oo deganaad ka mid ma ahaan jirin markaa imaaday inta badan xarun dowladeed baan degi jiray muddo dhowr bilood ah. Hadda joogay mar safar baan ka aadoo Turki baan ku maqnaay Itoobiya, marna oo dalka Turkiya Itoobiyaan u aaday ee labaas dal baan u maray safar, iyo dana gaar aniga ii ahaa, marna Muqdishoan joogay. Waxaana ka dhex deganaa xarun dowladeed, guryo ku harareysan oo xarun dowladeed ah baan qayb badan ka mid ah ka deganaa. Oo tusaale ahaan markii aan warka aan waafiyo xarunta nabadsugidda guryo ku dhegan baan deganaa, laakiin si barayfad oo shaqsi aan u deganaa. Waxaan raadinayay meel halkaas ka access fiican inaan dego. Macnihii xaafad baan kasoo guuray, xaafad baan degay, ma ahan hebel baan la diray maaha. Inaan Cabdicaziis kasoo guuro oo aan Madiina dego ama Waaberi dego ama Buurxumey dego ma ahan in qofku uu mucaarad ku yahay. Taas horta fahma waxyaalaha khaladaadka, waxyaalaha keena isdawareegana arrintaasa inta badan waxaa laga yaabaa inay su'aalaadkaas la isweydiinayo. Waxaa kaloo gaar qofku u yahay bilaadanka ah ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu qabo iyo shaqsiyadiisa iyo qofku la saaxiibayo iyo qofku la soconayo iyo qofku uu wax ku darsanayo iyo dalka xisbiyo waa xisbigu aadayo qofka asaga ka go'daa gaar ahaantiisa. Taasna waxaan rabaa in asliyan qaabkaas loo fahmo. Waxaa kale oo dabcan baraha bulshada laga yaabaa inay ku qornaayeen ama arkayseen ciidamo shalay ciidamadii aa wada arkayseen oo arii ila socday Cabdirashiid Janan oo ciidanka Jubbaland kuna soo biirinay dowladda. Ciidankaas waa ciidan qaran dowladda Soomaaliyeed baa iska leh, ciidan Cabdirashiid maaha. Hadallo marka badan oo Cabdirashiid hadduu fikirkiisa noqdo ciidankii noocan waa laleeyah oo aad u fara badan oo baraha bulshada ku qoran baan dareemay erigaas waxaan u isticmaalay. Wixii xaquuqo ay leeyihiin hadday sheegtaan oo ka maqan ama askari dalacada la dalacsiiyey ah oo dalacadiisi dhaqan geli weyday ama mushaaraad ay lahaayeen oo ay waayeen aanay dowladdii ku leeyihiin cabashadoodana askarta Soomaaliyeed bay oola mid yihiin. Laakiin ma aha macnuhu askarigii waa Cabdirashiid kala socday ama askari Jubbaland ahaa oo hadda askari qaran ah oo dhinac u taagan oo cabasho qabo dagaal buu abaabulahayaa iyo colaad buu dalka gelinayaa. Taas ma ahan Cabdirashiidna shalay go'aankii iyo nabadii iyo warkii aan qaatay iyo fikriga aan qabaan shalay qabaa, haddana qabaa dalkana shalay markaan u turaayo dalka u turaya aan lahaa oo shacabkii reegado oo colaadda iyo abaarta iyo cudurku iskugu darmaday. Maanta dalka Soomaaliya oo dhan baa sariir lagu wadaa oo naxashaaran, asagaa u baahan marka in la badbaadiyo. Soomaaliya oo dhan baa u baahan in loo naxasho. Haddaan shacab degmooyin gaar oo ku nool aan ka hadlahay, shacabka Soomaaliyeed baa maanta taaski ahmiyad badan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan dareemayaa in badan oo ka mid ah hadalaadka aan leeyahay inaad jeceshihiin inaan kusii socdo, warar badan ilaahdo sii falanqeeyo. Maxaa adinka iyo dowladda hebelow kan ah dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idinkugu celiyo. Dowladdu qof ma aha, dowladdu qof ma aha. Dowladda Soomaaliyeed waa shacabkii iyo dalkii iyo siyaasiin markaas dalka hogaaminayso. Hadda waxa shaqada wado oo hawsha dalka wado oo doorasho la rabo dalka inuu gaarsiiyo oo qof kastoo isdiidanaa, qofka dad laba qof oo isdiidaneed isku keenay oo dalka inuu doorasho geeyo aan rabno, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta walaalkay Maxamed Xuseen Rooble. Maalin wanaag ma ogi xumaan nama dhexmarin, insha allahuna nama dhexmari doonto. Shalay rag aan dagaalsanayna waa heshiinay, wax hadda colaad oo aniga ugu jirto dagaalana ma laha. Laakiin shaqsiyadiida xamar, waxaan hore u sheegay inaan siyaasadda Soomaaliya nin meel uga socdo oo meel u guurahayo oo dal kale u socda aanan ahayn. Warkaas waxaan u malaynayaa in badan oo ka mid ah erayadaas inaad midiha ka dhegaysateen oo baraha bulshada kala socoteen. Inaan siyaasiin Soomaaliyeed
oo kala aragti duwan midba maalin la fariisto midba maalin la sheekeysto midba maalin la casheeyo midba maalin la dego wax barbareem ah oo ay ku tahay dalka ma ah aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waa idinkiga mahad celinayaa inaad ajiibteen casuumaaddii aan idin casuunay waa u mahad celinayaa raggii dhammaan howlwadeennada ahaa waxaan insha allahu tacaala rajaynayaa dalkayaga dhib badan baan soo marnay waxaa halkan fadhiyo oo indhihigu qaban karaan dad badan oo ku dhashay dowlad la-aan dalkan kuna qaangaaray kadibna laga yaaba inay xelal ku qabteen ama maanta ku talinayo halkaanay u badan yihiin dalka soomaaliya o dhan bay u badan yihiin waxaan u baahannahay dowladnimadanada aan haysano in la sii adkeeyo wanaaggeeda laga shaqeeyo qofkii leexiyo oo isku dayo inuu nidaam qaldan ama shaksiyad ama wax jeceel isticmaalo sidii ka dhacday muqdisho maalmihii lasoo dhaafiyo aad garan kartaan in dalku shacabka oo dhan u istaagi karo in lagu soo celin karo waddo sax ah oo shacabkan dowladnimadiisa iyo jiritaankiisa ay ku sii jirayso shacabka soomaaliyeedna meel kastuu jiraan waa wanaagdoon waa dowladdoon qof wuxuu halleeyana qabiil ma halleynin qof wuxuu halleeya qabiil ma halleynin wuxuu halleeyana qarannimada iyo qof kastoo soomaaliya ka hadlawo waxaan marka u baahannahay in shacabka soomaaliyeed iyo qof kasta oo waxgarad ah aysan qabiil fiirinin qof fiirinina ay fiiriyaan qarannimada soomaaliyeed iyo jiritaankooda meesha ay aadayso waxaan rabnaa marka shaksiyad ii muuqanayso oon rabnaa shacabka soomaaliyeed inaan ka codsado waddada hadda ay ku socoto wax walaalkay sheekh yuusuf siyaad indhacadde wuxuu la hadlay siyaasiinta xaqiiqi gaar ahaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo qaabkii ay wax usoo saareen ana hadda inaan colaadka raadiye iyo hadal ma rabo waxbaan rabaa walaalkii wuxuu yidhi ma rabo xildhibaan kama rabo madaxweynena musharax omiid laakiin ana iyadii baan raadinayaayo hadda ma rabo inaan erayo idhaahdo ayaga ku aadan laakiin qof kasto waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo danaha ummadda soomaaliyeed ee horumarka iyo wanaagga iyo dalka bacaankiisa iyo daawadiisa kusii jirto waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan ra-iisul wasaaraha waana ku qanacsannahay waana kula shaqeynaynaa sistemka doorasho oo uu mas-uulka ka yahay waxaana aaminsanahay inuu dalku insha alraxmaan doorasho tegi doono xasilooni leh qofku ilaahay ugu talagalaana madaxweyne ka noqon doono laakiin marka aan kelimadaas leeyahay waa tii musharaxiinta haddaa ereyga aan isticmaalahay odayga adeerka walaalkay u isticmaalayo oo dhaqanko dad way jeclaan lahayen dad badan musharaxeen in la yidhahda ama mid hadda sihaye aha intaba in la yidhaha hebel adaa xilkaadi kusoo noqonayo laakiin qofku ilaahay ugu talagalaa noqonayo xaqiiqada saas weyaan aada iyo aad baa u mahadsan tihiin in badan baa idin mahadcelinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu